iskuulada kala Al-Fawz iyo Taysir ayaa galinkii dambe maanta waxa uu tartan xiisad badan ku dhaxmaray xarunta dhexe ee idaacadda kulmiye. Labada iskuul ayaa waxa la kala weydiiyay inta daba su'aal, iyadoona iskuulka Taysir uu gudbay wareega saddexaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Al-Fawz. Jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka, waxaana su'aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerville. Ahmed Maxamed Ibrahim oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada ayaa iskuulka u gudbay wareega saddexaad. Waa maxay tahay Cabdullaahi oo iskuulada kala Al-Fawz iyo Taysir tartan xiisad leh wuxuu ku dhaxmay xaruntii dadka kulmiye. Al-Fawz hadii aan soo qaato todobaad su'aal xaq u lahayn in la weydiiyo. Lix kamid ah ma aysan garan, hal ayay garteen, labana way ka faa'iideysteen, afar dhibcood ayay halkaas ku kansadeen. Halka iskuulka Taysir la todobaad su'aal xaq u lahayn in la weydiiyo. Laba kamid ayay garteen, shan way garan waayeen. Labana way ka faa'iideysteen sida darta dhibac gaar ah lix ayay igna halkaas ku kansadeen. Lix iyo afar ayuu tartankeena maanta ku dhamaanaya. Iskuulka Taysir ayaa wareega saddexaad ee tartanka idaacadda u gudbaya. Maalinta bari oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 18 waxa wareega labaad isku arki doona iskuulada kala ah Kulmizon iyo Iftiin. Bari waxay noo ciyaari doonaa ama noo tartami doona iskuulada kala ah Kulmizon iyo Iftiin. Kulmizon iyo Iftiin bari ayaa noo tartami doonaan. Wiilkaygiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala, Somali Sudanese. Koow, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.